ciyaaraha barbaarti la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay Soddon ka sano ee Soomaaliland jirtay ciyaaruhu waxay soo mareen maraaxil kala duwan oo waayihiisa midba u lahaa ciyaaruhu waxay wax la qabeen burburkii ku dhacay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee wada saameeyay kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale garoomada lagu ciyaaro 1990kii marka dalka dib loogu soo noqday ee Soomaaliland xurriyadeeda ay qaadatay ciyaaraha waxay qayb ka mid ahaayeen dib u dhiski ballaarnaa ee dalka lagu sameeyay in sidoo kale dhalinyaro iyo xukuumadba ay u tafxayteen sidii dib loo aasaasi lahaa goobihii lagu ciyaari jiray ciyaaraha ee hore dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu lahaa sidoo kalena waxaa la aasaasay 30kaasi sano goobo cusub oo ciyaaraha lagu ciyaaro iyadoo la casriyeeyay ciyaaraha iyo garoomada lagu ciyaarayay Soomaaliland waxa la sheegay ciyaaruhu inay ka bilaabmeen waqtigi Soomaaliland protectorate ay ahayd Ingiriisku gumaysanayay waqtigaas oo la sheego dad reer Soomaaliland ah oo cadan joogay oo waqtiga cadan tagay oo ciyaaraha soo bartay inay dalka dib ugu soo noqdeen oo ay ciyaarihii dalka Soomaaliland keeneen 30 sano ee Soomaaliland jirtay hadii aan ka warbixiyo marxaladaha ay soo martay ciyaaraha dalku ilaa maanta la joogo waxay ka soo bilaabantay heerkii ugu horeeyay oo ah heer aad u hooseeya garoomo aanay diyaarsanayn dadka professionalka ciyaaraha yaqaanaa ay aad u koobnaayeen kabacdi waxaa la aasaasay wasaaradihii wasaaradda waxbarashada ayay ku lamaanayd oo wasaaradda waxbarashada ayay ciyaaruhu hoos iman jireen iyadoo waaxa haddii noqoto dee maxay ahay qumacyadii berigii hore dagaaladii oo laga dhiganayo maxay ahay ee gor laga dhiganayo maxay ahay biro laga dhiganayo gool laga dhiganayo ee marxalada aadkaas oo tintiin badan iyo dhir badan ay ku duugnaayeen garoomadaasi oo hadii kubadu ka gasho aad soo noqod lahayd waqtiyada qaar waxaan xasuusanaa aan ku ciyaari jirnay uun inta asxaabe isku xaafad ee meel kooda ciyaaraan ana bulshada inteeda kale gaari jirin ama xaafadaha inteeda kale waxaan xasuustaa in dhalinyaradu aan isdhexgalkooda koobnaa oo inta isku dhowdhow ee jaarka ah ay ciyaari jirtay sanadka soo horta waa la baxaa oo ciyaaro caalamiya oo orodda oo kuwa dhaxale oo kuwa dhaadheer laan ka qayb galna oo Itoobiya iyo Jabuuti bale waxaynu ogaan doonaa ama barnaamijka gudihiisa aad ku arki doontaan 30 sano maraaxilka kala duwan ee ciyaaraha dalku ay soo mareen Bukhadi ciyaaraha